الله الرحمن الرحيم ضوضي الكسور هو هذا برنامج كسورة أو أه برنامج شنو كوري سنو هلا بوركا لكن يقان كا يو أفيقان كا ما أفشحن كا برنامج كان برنامج شنو دلوقتي كسر رأى إنه دلوقتي كسور دقنا وروح ذا يردن كا يمعن سجى تحدا إنك هو هاد بدنا موضوع كشلة عينه كل كان هدي بقدره وح برنامج كمرتين وقاء أحمد وجيد محمد ودير على غنانيش محمود دار على غنانيش واي أحمد وجيد كسر دو برنامج كه السلام عليكم ودو هاي أدي أدب مسدي أحمد و دار على غنانيش سبب تكوب حي حيدا بسم الله الرحمن الرحيم قبل قال لا قد قدي قال لا هذا القرير هذا رأولي هاي واي وكل هذا لا هي بساعة تد بضمبو كسر حلقة بصدي لورا كذا كسا كم ده هايو أحمدون ليرات ستة أو ليب سنبات هايور تبعنا ده أنا ولا ما بحين قادس حفظة قبته يو ما هو حلقة سكان سرعة صح أحمد وجدي مركز لقي ما تو سكان تاعه واحد آد أوروري سي أو حال ده كله هذا حقيقة كا يسوقان تقيبه هذا واحد يقول شيء واحد شيء واحد يسوقان تياب كده بس السوقان تياب كده واضح إن هدراوي بقى هالك مقرن ساير تتح كل شيء جوه حيوري سوقان تياب كده سلك إياه فرقة كينا مركز حقيقة سوقان تياب سعر كده فلك عشية جبور إن دتكو وين وضع قبيان وانقل حيوري عبد إيران رجع قبي كتريانا قوم كنا جلدي أيها مركا قبل جوا تريان حتى لما نيجا نبور. وين؟ إن مركا لقط هجو مرتدى قبل مستوى نقانا. وده هذا دي ما تو جيردو مربي نلاش دانتا. نيل بعدين شري إيه أدوية لقديبية. بعيدا نبقى كل ده يدل كابرا وحوي ومرتي. لكن واحد شرتا إن وح كدوان إنت عص أو معناها. وقف سوق سامستو أما فرسك أوجارة أما وحويان مكرر إساعي وح وكده ويجا بيجا كله وان قرته أو سلا يابله ندنجارة سامين إسا هو بعد السوق هو بعد السوق وحويان أحمد معلن شامع واي اللهم حريستو ولنتي اللهم نوقع هالأمورة سوقا يقانا أيه ويدي بالكور صور تجاوي جبان كور واي بكرة سطح جبان بويشاجع وان قرته حلو ميتة فرير مريه بطا كما معاشان صورتاس اد ويا بدن تايود وان قال واو شام عقان لو هو هما قاو صوبنغا يهلوا واي وخا كلو يري بيدانتي سغيلي حريدو دن اوغا بيديسي وقاسم وخدي غيلي ييغا اسكا دين خول كوسو دولاي حريدا ارغتا لا فيهدو بغتا اوغا بيدبو واي بركا وا صور لا ياب لبور واي فارح روح ريبوري سنجيا باولا هيت سبدا ميديال سبريهيدا وا او اول جيري سوبر قاوي ميت كيبو كفانا يا مول واسور لا ياب لبو وان غرتين ان ماركا قفكو انتانو غابين ايا و خو سمينيا شحبو سمينسانيا وخان فريم كلا يدا واي دوبدنا و خو لا يابين هدول غو سو سودا والله فرتاس واتي سي هبل هادين هورو غو سونو سليبان سهل امن هعو هعو و خو هادين هرغيسا كانو هو ددكا ديميركا كحانو سنايو هايو guri muusi xajli gidaarada ayu joog jiray waay haa waa ninka isla hadlaya oo ninka xanuunsanaya waxa dhacayna wax ku seegan magaalada ma jirto marku afka kala qaadana jawhar iyo lugu daadinaya waxa ay uguma soo dogo hadana wax ma seegan waay brihi de la reer magaalobe magaranaysay ayaa wuxuu gabadh bu aad magaceeda u maqlay xasna la yiraah xasna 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 waa dabadna xasto wuxuu fursad gabadhe laan ka leego waay kulli maskaxdiisu khayaalkii suwar sawray siisay la sheek astood ma qasho sawir baad ka qaadanaysay dabadna waxa ku soo baxday gabadh aan ma garanaysay sidoo moodayay ahayno jimri yar waay dabadna wuxuu xaqiiq wax ma dhaanta xurti badde ee xasnadu wa tawad xargagan ba waay ilanti bu baade waay adan mar labaad buu wuxuu riyado jeed lahayn ragii jirabtay jirabtay jariilow xasta jeelka naga geeyay waay xasna la xiray waay waa la soo daayay waay xasna dibadna inta lacag soo qaatay ayay hacuu keentay waay wuxuu xasna ba la yiro xumaan male male ninki xistay oo xabaal ku dhac waay waay kordhi bay tiri waay من كان نمان حاجك تجين حسننا وتومين وتومين حوياك دا ما بود وين
way la kaftantay oo xasni marigaa waa laga bishiriyay dadkii hore way ka bishiriyeen waxay ku tiri rayidan oo hal calisa habeen walba waan ku haybshaayay haybshaa cuuyow halkaad u hoyataa bayti wuxuu ninkii gamayaa sariir gogladee ku aygaan dhigtaa gidaarada way mar labaad wuxuu yiri nimaan isagoo ka cabaraya de roobka iyo dhaxanta iyo qajaajihii ka helay magaalada iyo gidaarada nimaan hooy lahayn habeen sow dumay hargeysa maxay ku haysaa mar labaad magaalada habaare wuxuu yiri wixii ku halaaba lama helo hargeysa habeen lagaa guur buuri magaaladiiba habaare marku waaye cid soo dhaweysay iyo hooyadii soo dhaweeyeena saleebaan dad badan baan kulle anigu aqaano wax isku hayan madrid ahaa magaalada ma garanaysaayeen ma garanaysa waayahay waxaa jiray mar wixii ku halaaba lama helo hargeysa habeen lagaa gurburi badnadii magaalada ka yaabay waxaa jiray niman aylmaadeer ahaayeenoo hudheelo kulahaa magaalada iyo dukaano iyo wax dabadna la dhahda cali caabi ayaa bariiska siiya bariisku berigaa wa nagu cusbaayo dee kan mu ahayn lasoo sameeyey bahalkii bixi jiray dee udgoona ayaa marka la kariyo kilomita ka sowri jiray ayuu ahaa markii la magaaloobayna bariiska waa la casiyey beri ora dee reer miyigu subagii caani ku dari jiray baris cad baa la cuni jiray laakiin dee bahalkii oo la caseeyo tabaandha qasaac lagu daray oo dhadhangaarale ayuu cuni jiray saleebaa cali caabi baa markaa briiska siiya meelkiisu ka cunaa casiiska alliy haddaan cali jirin naf yahay maad cuntiin briiska cas buuri casiiska alliyo haddaan cali jirin naf yahay maad cunteen briiskan cas nin eelmaadirihiin oo dee shaqo haysta ayuu arkayo baashi ka daadaadanaysawuxuu ninkaaga taydhi shilin ku tumanaayiyo ninkayga intahli waayey kale tege buuri waayihiisu sheegtay markaa waxaa lagu yihi fooqaas u arki maysid inaad yarkaa baa ku jira way dabeedna fooqii uusa galo uu furi kar waa albaabka way ninkaa fooqa dheer ka fooriyaayiyo ninkaygan furi waaye kala fudud ninkaa fooqa ku jira ilmaadarkiin iyo ninkiisaa furiba kari waaye kala fogaanshahooda xusaya waayahay way wuxuu tegey nin labaraad laydhaa labaraad waa nin hargeysa macruufoo gaari buu lahaan jiray way labaraad buu ushaxaa tegey dabeedna gaariga dee marka la raro ee lacagta la bixiya la xisaabiyo dadka waxbaa la siin jiray way adugu maalintaa labaraad hao waxba uma dhiibin way raxmaanka alleh risaqa bixiyow aniga haygu reebin labaraad buuri way ya waxoogaa gacnadayga uu ku tilmaamaya adigu wuxuu leeyahay arsaaqad meel kale ha ka timaado way way waayahay waa la qaxay waan garta dulcad iyo daroor iyo kaama bakor iyo rabaso hargeysaa laga qaxay way dagaal baa ka dhacay stetinki waan garta dabeedna isagoo dulcad jooga lagu yihi war waxaa sameemsaa wadigina habaare noo duciy way ilaahii dulcad iyo daroorna dhigow adaa daayima dubnoo celi buuri bandarkii daan ku kacaaiyo noloshii magaalada dabadda xagguu suugaanta yaabkeeda nudhayey xagguu yaabku kaga jiraa way wuxuu yaabku kaga jiraa horta ninkana waa na xanuunsanaya waa nin dhibarka weliba ah haddana dee lu'lu'a iyo jawharta macdantaasuu daadinaya weliba waa foolaadkii waa hirwa oo xilligaa lixdanadii iyo kontonaadka dabayaaqadiisii waxaa jiri jirtay magaalooyinka badana aada loo isticmaali jiray dabadna waaiyadaa lagu qaadi marka waa halka ugu sarraysa ayuu isagu ka garaacayaayo waa ka waayahay timacad inanta naanisteeda unbaa la garanayaay waa soo gaaray oo kulebarnood ma dhimatay intay dalka lasoo galay dhowre sagaashanadii allahuma xariso ayda xanuunsanaysa laakiin anigu timacad baan u garanaya qof kale magaceeda sheegana maan arag timacad waxaa jira ereyo ku jira tixahaan tiraab ahaan ugu jira af soomaaliga laakiin aan tix ahaan ugu jirin maxamed nuur fadan muxuu yidhi kalaxiiba baan leeyahiy laabta xuushada kalaxiiba baan leeyahiy laabta xuushada markaa neef ka la dhaa waa laxiib xuushadana waxaa la yidhaahdaa neefka aad u jecel dee ilma ayaa laxiib la yidhahda xuushadana waxaa la yidhahdaa waxay dhasha meeshay caruurteeda dhigto lama arko oo qof xuusho meel ay caruur dhigatay soo helayaa ma jirai xaraaraha dhaadheer aan la kori karin meel adagba ku ha markaa sheeke ahaan bay ku jirtay laakiin wuxuu keenay suugaan ahaan iyona ere bay keentay waxay tay garaadkaa indhaha lagaa geliyo sheekay leedahay waxay samaysay waxay guursatay nin ninkaas waa macalin markaa waa intay miirka qabtay
nimcada herar way marka herar hargeysa herar loo jiraa hargeysa ha way een qasim dalki buu ka yimid dawladdu u shaqeeyo isagoo wada jooga ayaa la boqsiyo waa la furay way waa war farxad leh ha dabadeedna caguhu boormaystay dadka qaar waxa ugu dhufaysan ma washteeg waxa ugu lugayay baa berbera ilaa ilaa oodweyni uu lugayay markaa baawta yarayd way dabadeedna berberu tagi waan garad qasim caga meer meedhan iyo buudo soo ay qaar ku urwaa qasim maxay ka tusuud war gabadhi baa la furay baa la yiriyo aad guursatid baa la leeyahay war waa la guursaday baa la yiriyo haddana mar labaad waa guursaday ha dad waxa guursaday ninkii huuriga wadan jiray ee go'ashaalka ha uga jiray waxa la yiri marka uu kulu shee berbera ayuu go'ashaalka uga jiray baa la yiri soo habaar qabihi ha goobnaa ee huuriga wadi hadmu helay buu waay yaa waan garsan waayahay xaq uu kaga jiraa qasim yaa kis wuxuu kaga jiraa horta waa taxal xudan aad iyo aad u qoto dheer waay een waxa waa sideeyaa la weelayeen oo wada halhays waay talabaad dad wuxuu sawirayaa waxaynaan shaqo way kula hay xaalad gudeed uu sawirayaa aad u cajiib aad u badan way marka wax laga sheekeyn karo qasimaha way bar khalas maxamed ismaaciil ba sarci way wuxuu ahaa halgama indheer garad wuxuu ahaa nin de dadka aad iyo aad uga horeeya waan gartay aadna jacaylka ugu horeeya iyo wadaniyada dhan walba iyo wadaniyada dhan walba dabadeedna markii la dooniyo gobnimada dabcan soomaalida dad baa caawinayay dawladda u hadlayay masar hawl badatay jamaal cabdinaasir baa bergaad u yaqaanay way dee qaar ka soo horjeeda na way jireen caruusiga u caawa loo hurriya waatii lagu hees jiray kooxda cabdinaasir oo kale way dabadeedna wuxuu yidhi waxaan ku tashaday markaan dawladnimo noqdo in dawladdu waxa noqdaan dee tamar helo ayuu ka hadlayaa mustaqbalka wuxuu samayn doonaa dee waxaan ku tashaday markaan tamar galo tamar galo ninkii waxay taray markaan taag daraa inaan isna taakuleeyaa buuri waxaan ku tashaday markaan tamar galo ninkan waxay tarin markaan taag daraa inaan isna tukantukeeya xagga kale ka soo akhri markaan tamar galo waxaan ku tashaday ninkii waxay taray markaan taag daraa inaan isna taakuleeya kulle anigu intan ka warhayo baddu dee waa hirwo waa dhaanta waa wilku waan garta intan ka warhayo maan arag tix marka laba dhinacba laga soo akhriyo isku miisaana waan garta laakiin waxaan arkay un baash waxaan ku tashaday markaan tamar galo ninkii wixii taray markaan taag daraa markaan tamar galo waxaan ku tashaday ninkii wixii taray markaan taag daraa inaan isna taakuleeya markaan tamar galo waxaan ku tashaday ninkii wixii taray markaan ninkan wixii taray markaan taag daraa inaan isna tukantukeeya buu waay waa la yaab waayahay cali suulaa inuu imanayna waay allahu naxariistaysna dhammaantoodba qur-aanku wuxuu sheegay indhaha inaan waxba laga arkay qalbiga wax laga arko oo gaalada indhalaan buu ku sheegay cali wuxuu yidhi indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo waxaanay arag buu ogaadaa buuri way indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo waxaanu arag buu ogaadaa buuri way waa la yaab wuxuu yidhi wuxuu ka hadlayaa dowladnimadii oo bilaa hogaanaha ma haya naftukay ku hira laydo hooyadii lama guursan weli hanad eg hadda ma haya naftukay ku hira layd waata intaas waa watanlaa weli muu dhalan wax caadiya lakiin wuxuu kuleeyahay hooyadii lama guursan weli hanad in la guursaday iska daa inuu dhasha iska daaya weli hooyadii baan la guursan ila inuu dhasha iska daaya weli hooyadii baan la guursan way markaa rajadu way fogtahay way fogtahay way si la yaab la yaab way ayuu beytka waxa weeyaan cali dee dadka la yaab kale way wuxuu kuu sheegayaa gabay beyd gabay wuxuu kuu sheegayaa gabay beyd ka kooban oo macna buu waxna samaynayaa la haystahan is haystuu ka yimi keligii haystuu buuri dadku haddaanay dee iyagu is haysan oonay qabaa'il iyo kooxa iyo firaq iyo waxaa ahayn cidanamay ma garanaysaaye dee haysateen buu yidhi ma garanaysaaye dee waxooda way heli lahaayen way la haystahan is haystuu ka yimi keligii haystuu lahaystahanishaystuu ka yimi kaliga waa beyd qulmi noo celceliyey way gabay dhan buu noo sheegay umana baahay in wax kale noo dalay uu noo dhameeyey faalo looma baahna wuxuu noo sheegi lahaa way intaas hadduusaa qof kala sheeg way fara badan bay way waayahay